الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد. waxaynu aada u baraarujihaynaa walaalaha muslimiinta ay qeyrdoonka ah in haaboo kaleetay ku aadiyeen 27 rajab dadka qaarkoodna u sameeyaan ixtifaal iyo aada u weynayaan salaadaad iyo dikri waxaa lamid ah. arrinkaas oo dhan waa wada bidco, liannuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aysan ka sugnaanin, mana uusan weyneynin habeenka laylatul saa walmicraaj. bal culammada qaar way isu khilaafaan habeenka ma waxay ahayd 27 rajab, ma waxay ahayd rabiicul awal, ma dulqacda ahayd. ikhtilaaf kathiir ayaa ka dhacda culamada dhexdeeda. culamadoo dhan waxay isku raaceen in habeenkaana cibaado gooniya lagu takhsiisi karin qofkii doonaya inuu diintan sidee taha ugu dhaqmo, liannuu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa taabiciintii iyo quruntii mufadalka ee ma aysan weyneynin habeenkan, ma aysan ka dhigin mawsin la cibaadaysto, bal waa arrin la soo dariyey. nabigana wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iyaakum wamuxdathaati lumuur, adinka iyo waxa idin kala digaya waxa la soo dariyo diinta loogu soo daray. waxaa kaloo nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkaan amarkeena diintaanan ahayn wax kala la yimaadaa fa huwa marduud, waa mid lagu caliyay min xadiidi caaisha radi allahu canha, aqawati fi lcaqiida, fartiintaana sii gaarsiiya walaalaha muslimiinta ah